sida idin muuqata dhismahani waxa weeye dhismihii qoyska Soomaaliyeed ee Maxamed Jaamac laga soo tuuray ama laga saaray. Waxaa maanta noo suurta gashay inaanu la kulanno Maxamed oo uu inoo ka warbixiyo Soomaadir Media bal sida wax u dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa, waxaana ugu mahadcelinayaa Soomaadir Media oo maanta wareysigan iga qaaday magaalada Oslo, Norway. Ciga wadanka waxaa jira qofku intuu kontar ka dhicin oona soo codsadaa in loo kordhiyo ama guri kale u codsadaa. Waan codsaday, codsigii koowaad aflag waan ka helay, haddana waxaan damcay maadaama gurigan liftigiisu iib ahaa, waxaan damcay inaan iibsado. Asaga qudhiisii waan aflag waan ka helay. Aflag waxa weeye waa diidmo, diidmo ayaan ka helay. Inta xitaan aan dirayay kalagaha ama codsiga cusub, dhinaca kale gurigan kareysanayay oo deegaankana bideelkana waayo waxaa muhiim ahayd in waqtigan adag ee lagu jiro in ilmuhu u dhigto iskuulka ay dhigtaan. Diidmadii koowaad iyo dacwadii aad ka dambeysiisay ka bacdi maxaa dhacay? Dacwadii ayadu laysa jawaabin baay waxaa isniintii nin naag ka socda nabsfaltan iyo gabar ka socotaa olibig ayaa noo yimid. Cala kulli xaal markii timi waan la hadlay, si fiican baan u sharaxay kalaagihii iyo wixii baan u sheegay, dhag waan oo dhigi waayey. Maxay dhacdadani ku noqotay dhacdo taabata dareenka shacabka? Marka waxa weeye waxay xiirin waayeen oo wadamada kale mamnuuc ka noqotay waqtigii lagu jiray adag. Mamnuuc weeyeed baraka la tuuro, weli waa faamili caruur ba ku jirto, waa mamnuuc. Xagga caafimaadka ma ay fiirin, xagga waraaqdii ka timi maxay ahayd iskuulka, waraaq dheer, laba waraaqood oo dheer ba iskuulka soo qoray. Muhiimadda ay u tahay inaan ka yar dhigta iskuulka inay waqtigiisa iskuulka dhamaysto at least sanadka intikaali oo wax badan ahayn, intiiba lama xiirin. Ta ugu daran oo weli aan qaado weynay qolyahaygii meesha nimi, dadka noo qaadoon waxa weeye oo sharciga ma si wax u jiraan kalaaga qof u xiraysan yahay, qof uu codsi u xiraysan yahay, kalaagahana waxaa lahaa markaa codsi aad dirato oo codsiga lagu sijiido diidmo dambe aad ku celiso oo aad wax ka bedelaysi alleda financial cusub baa jira ama saami wax ma jiraan ayaa kalaaga lahaa. Qof codsi u xiraysan yahay, calaa kulaxna qof codsi kale u xiraysan yahay in loo yimaado guri laga xiro waxa weeye kamaan filin. Qoyskii laga xiray gurigii xaggee loo jeheeyey? Marka waxay noqotay inaan saaxiibo iyo family aan soo qaybino, halkii baa inaan haddana deganahay, wax kaloo aan guriga ka hayno kuwii ma jirto. Muxuu yahay qorshaha Maxamed? Muxuuse rajaynayaa? Waan waxaan gaarnay in aan kiiskaas aan meel la gaadho. Waa tamid waxa weeye aniga haddada waxba aan fiicin, laakiin kiiskan oo kale qasab adiga horey ku dhacay, kuwa iga dambeeya ku dhacaya haddii aanan qaabka dadkan guryaha dowladda dega loola dhaqmayo aan wax laga bedelin. Anigu waxaan toodiyay xuquuqdayda qaabka dadka loola dhaqmayo kulmayo guryaha deegaankana in wax laga bedelo waan rajeynayay. Waxaan rajeynaa in hawshan ama kiiskani uu noqdo mid anfaca dadkaiga dambeeya ee dadka guryaha deegaanka haddaba degan. Marka waxaan aada u mahadnaqayaa qolyaha taliska xaafadda oo aada uga shaqeeyey, waxaan kaloo aada u mahadnaqayaa Soomaalida uu istaagtay iyo sida positiveka kiiskan ugu istaagtay, inkastoo ay iska jiraan cid walba ayagoo nashaad kasta leh kuwa qaybta negatifka ka qaatay. Marka aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa.